ismaaciil waxaan la filayaa waa la soo qaadayaa meydkiisi waa la keenayaa dabadeedna waxanu soo wargelineynaa dadka marka la keeno meydkiisa xiliga la caasayo xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda somalilan uo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arimaha gudaha محمد كاهن أحمد أو بين اللي مقال هرجيسة وعي تعزي تيران يلا كدرين جيردي كتمي الله نحرس تجناها كورابية مرحوم اسماعيل هو ربوبا وما لنتي شلا هاد كجيري تركيا مسؤولين تنسي ذا كله وعي فافاي كبيحين العاصي مرحوم كا إيه ولي وقابت إن لله وإنا إليه راجعون إن لله وإنا إليه راجعون إن لله وإنا إليه راجعون هالكن تعسي qaran uga diraynaa marxuun ismaaciil maxamuud hure buubaa oo geeridiisii lasoo sheegay shalay subax ku geeriyooday turkiga waxaanu leenahay ilaahay unaxariisto ilaahay jenetal fordowsal cula ha ka waraabiyo ehelkii asxaabtii caruurtii xaasaskii iyo qarankaba waanu ka taxsiyadeyneynaa ilaahay samar iyo imaanahay naga siiyo mujaahid ismaaciil ama brofesor ismaaciil taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo wuxuu ku dhashay kun iyo sagaal boqol iyo saddex iyo afartankii magaalada hargeysa halkaasoo isagoo yar hooyadii ku dhimatay umur roortay waxaanu maxaye wax ku bartay buurama iyo sheekh iyo camuud ilaa uu jaamacadihii mareykanka oo b h d uu ka gaadhay waxanu leenahay wax badan buu soo taray halkankii logo galay dalkan jamhuuriyadda somalilan wasiirkii maaliyaddana wuu ka soo noqday mansabyo badanna wuu qabtay oo maxayda kala dambeeyey iminkana wuxuu ahaa oday weyn oo qaran oo hargeysa ku nool oo aanu ku hirino oo noo ahaa oday statemana oo aanu talooyinka ula tagno talooyin badanana siin jiray ilaahay u naxariisto ilaahay jannadii fardoosaha ka waraabiyo inakana qaran ahaan guud ahaan samar iyo imaan ilaahay naga siiyo ina ilah ina ilehi raajicuun kulu nafsi daaiqat lmowt ina lilahi maa akhad alahu maa cadaa kuli shayn cindahu bimiqdaar maanta ay taarikhu tahay lixdii bishii afraad labad kun saddex ya labaatanka waxan halkan tacsuga diraynaa geerida ku timid aala naxariistee aqoonyahan mujaahid siyaasi brofesor ismaaciil hura bubaa oo shalay xaqii ugu yimid isagoo jooga wadanka turkiga oon leenahay ilaahay isaga naxariistii janna ha waraabiyo qabrigiisa ilah u nuuriyo jenatal firdosna ilaahay ha ku arsaaqo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo saaxiibadii ilaahay sabir ha ku arsaaqo rofesork wuxuu ahaa mid kamida astaamaha qaranka qoonyahan buu ahaa sidaa hore loo sheegay mareykankiii waddamo kale wax ka soo dhigay in badan bu jahaadki kasoo qaatay dowlad dhiskii qeyb weynbu ku lahaa wuxuu ahaa shaksiyaadka lagu xasuusto marwalba qaranka iyo somalilan ilaah naxariisto leenahay sida ageed baan tacasuga dirna qaranka somalilan xiliga laasia kole waxa noo sheegi doona wasiirka waxaan sa alkan u gudbina dhammaan reer somalia o dhan in maanta ay tacsidaas ay tahay tacsi culus inaguna inu kuwanqaan toba qof uliba halkaa ku socda lau naxariisto intii dambana oday qaran buu ahaa oo koley taliyo tusaalaba ah daayarta soo koreysana u ah dadkii tacabka soo geliyay wadankan wax badannusoo horay waxaan maanta halkan tacsi uga diraynaa sidii wasiiradii iga horeeyeyba ay u sheegeen marxuum mujaahid ismaaciil maxamuud hure buubaa waxaan leenahy marka ugu horeysa ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo ilaahay baa idhi kulu nafsin daa'iqat almowt dadkaasuu isaguna ka mid yahay marxuumku dee markaa mar walba dhimashadu ay u taallo waxaan <muchan> leenaho ka tacseedeyneynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisii dhammaantood in ilaahay samarye imaan uu ka siiyo waxaan ka tacseedeynayaa dhammaan qaranka reer somalilan iyo bahdii halganka oo uu qeybka ahaana no waan ka tacseedeyneynaa ismaaciil wax badan buu qarankan kasoo qabtay dadkii halgankan qaybta ka ahaa ee weliba aasaasay buu ka mid ahaa xilligii ugu horeeyey ee dalku uu xoroobay dowladdii ugu horeeyeyna ka mid buu ahaa qaranka intii tamartiisa ahayd ayuu qeyb ka soo qaatay waxaan leenahay markaa waynuu ducayneynaa caawa haddii ay geeridu ku timi in ilahay naxariistii jannada ka waraabiyo ehelkiisi iyo qaraabadiisi oe dhammaanteedna ilaahay samir iyo imaan inaga siiyo ismaaciil waxaan la filayaa waa la soo qaadayaa meydkiisii waa la keenayaa dabadeedna waanu soo wargelineynaa dadka marka la keeno meydkiisa xiliga la caasayo ayaanu maxaanku dhahday ku soo wargelineynaa koley waxaan lagu talo jiraa in beertii walaalkii emahdi buubaa oo isagana soo koriyey in lagu ag aaso beertiisuna madaarkii xagga hawdka kaga taalaa markaa saacadda iyo maalinta iyo waktiga waa la soo wargelinayaa dadweynaha maxaa leena ilaahay ismaaciil buubaa naxariistii jannada hanagawarahaynaga siiyo ha, ilaahay naxariistii jannada haka waraabiyo inanka guud ahaana samiriya imaan ilaahay hay naga siiyo